بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم كسود وال صافي شانل او ان كغه هادلنو اريمه بدن او فائده اولى بلشدينا ما انت وحا ربا ان ان كهادلنو وحا لو يقانو فيجيتابل اويل كا اما سومالي لوغه يقاني جري سليل عديدا اما سليل تونتو لو قرسدو فيجيتابل اويل كا او لوغه شيغي ان اي ديباته او ليدahay caafimaad keena marka especially dabka la saaro oo aad loo kululeeyo waxa la sheegay inay sii deyso kiimikooyin badan oo khatar u leh caafimaadka qofka. Vegetable oil ka sida aan ognahayba iyo cuntooyinka hadda adduunka yaala waxay ka soo jeedaan waxa la yiraahdo GMO-da. GMO gaas oo ah cunto si fake ah loo abuuray oo loo koriyay laguna shubay sumooyin badan ama kiimikooyin badan sida pesticides ka waxa ay yiraahdaan herbicides iyo kiimikooyin kale oo tira badan. Kiimikooyinkaas marka cuntada lagu buufiyo caafimaadka bini'aadamka khatar ayay u leeyihiin, khaasatan waxay waxyeelaan beerka, wadnaha iyo jirka internal organada gudaha ku jira dhan ayay taabtaan. Waxay kale baabi'iyaan suntaas markay jirkaaga gasho waxay baabi'inaysaa difaaci jirka ayay hoos u dhigaysaa. Difaaca jirka markuu hoos u dhaco jirka waxaa marka ku badanaya bakteeriyada xun. Waa horaa idinku sheegay laba bakteeriya jirta, good bacteria iyo bad bacteria. Markaa suntaas ay jirkaaga gasho bakteeriyadii xumayd ayaa jirka ku badanaysa. Markay bakteeriyadaas xun xoog ku yeelato jirka caafimaad darro badan ayay keentaa, oo maxay ahayto caafimaad darradaasna xanuuno badan, xanuun wadnaha inay kaa taabto oo beerka inuu xanuun kaa taabto, xanuuno badan ayay koos karaysaa bakteeriyadaas xun marka ay out of control noqoto. Waxaa kaloo ay hoos u dhigaysaa difaaci jirka. Markuu difaaca jirka uu hoos u dhaco oo bakteeriyadaas ay jirka maamulato waxaa yaraanaya jirka inuu nafaqadii galaysay uu qaato oo nafaqadii jirka gasho iyo vitaminaadkii cuntada aad ka helaysay. Marka halkaas waxaa ka dhacaya jahawareer badan, jahawareerkaas oo aan caafimaadka u fiicnayn oo koos garayn kara xanuuno khatar ah. Marka vegetable oil-ka marka aan idin leeyahay waxaa soo gelaya saliidaha ay vegetable oil ku qoreen oo dhan, waxaa soo gelaya saliidda corn oil-ka la yiraahdo, waxaa soo galaya cotton oil ka tiraahdaan cotton seed oil, waxaa soo galaya canola oil, soybean oil. Saliidahaas oo dhan waa saliido GMO ka soo jeeda. GMO-na waa bacteria, waxaa GMO-na waxaa ka buuxa chemicals ka buuxa. Marka dabka la saaro oo waliba anaga dhaqan waxaan u lahayn saliidda inta dabka la saaro markay aad u kululaato in lagu shubo maxayta wixii lagu dardarayay kale. Marka xataa haddaad saliid isticmaalaysaan waxaan idinkula talinayaa inaydan ogolaanin inay aad u kululaato iyadoo qabow, aad waxaad ku shubaysaan ku shubtaan. Haddii aad bedeli kartaan saliidahaas aan idiin sheegayna way fiicnaan lahayd. Saliido kale oo aad ku bedelin kartaan ayaa jira. Marka laga hadlayo waayo cunto kariska waxaad ku bedelin kartaan coconut oil, waxaad ku bedeli kartaan avocado oil, waxaad ku bedeli kartaan extra virgin olive oil iyo subag. Soomaaliya haddaad joogtid subagga xoolaha waa fiican yahay, subag ari ama subag lo'aad ka heli kartid waad ku bedeli kartaa. Waxaan aad iyo aad maanta rabaa inaan idinkala dardaarmo saliiddaas inaad la dagaalantaan oo aad joojisaan oo haba yaraatee xitaa meeshaad laba qaada ama saddex qaado saliiddaas ka isticmaali lahaydeen aad laba qaado, hal qaado iyo bar, xitaa hal qaado iyo bar subaga ama saliidaha kale aan idiin sheegay waa yaro qaali waa ogahay. Laakiin quantity-ga micnihii badnideeda khasab ma aha, taas qaaliga asoo gata oo si yar oo small ah u isticmaala, saasaa idinka khayr badan. Saliidda coconut oil-ka oo kale heatka marka la kulayliyo way qaadan kartaa, waxba dhibaato ma leh. Laakiin the best oil on maxay ahayto aan idinkula talin lahaa waa avocado oil. Avocado oil oo faa'iidooyin badan u leh caafimaadkaaga iyo jirkaaga oo aad siyaabo kala duwan oo badan aad u isticmaali kartid.
إن هذا أودد وفعلنا لهيد لكن ويرى قالي وسريت وقال سنسليداس أن هذا إذا كده واجي مركا إن أفوكادو أويل قفكي أودي له وسريت في عن وإن كل تلنا يا وحكلوا لشيء أفوكادو أويل كا إن فرانس دخاتير ت بريسكريبشن أهان أسيان دة كا محايل أفوكادو أويل وحكو جرا هيلث فاتس كا وح أيرادن سيدا مغنيسيوم بوتاسيوم فيتامين أي فيتامين إي avocado oil ka waxay u leedahay jirka faa'iidooyin badan waxay ka caawisaa in jirka inuu inflammation yeesho maxaa yeelay in inflammation ka waa waxa cudurrada badi koos gareeya sida xanuunkan arthritis ka la yiraahdo oo inflammation ka soo jeeda marka France saliidaas waxay u isticmaalaan oo dadka loogu qoraa inay arthritis ka caawiso maxaa yeelay arthritis wuxuu ka yimid inflammation marka sidaas loogu isticmaalaa saliidaha suuqa yaala ee saliid cadeeyda aan ka soo hadalnay ama vegetable oil ka ay ku sheegeen waxa ku jiro kale waxaan ay yiraahdeen hydrogenated oils ka soo damage badan u leh jirka oo sababna u ah in inflammationada jirka ku dhaca oo dhan inay ka soo jeedaan hydrogenated oil ka iyo saliidaha aan hadda ka soo hadalnay marka sidaas daraadeed avocado oil hadii aad heli kartaan waan idin kula talinayaa hadii kale saliida maxaa lahay isticmaala coconut oil extra virgin oil olive oil ama waxaad isticmaali kartaa saliid macsaro Soomaaliya dadka jooga nimca haysataan saliid macsaradeen aad isticmaali kartaan qasabna ma aha saliida inaad bakeeri ka isticmaashid wax yar ayaa kugu filan oo cuntadaada aad ku sameysan kartaa marka waxaan rajaynayaa videogan inaad ka faa'iideysateen hadii aad videogeyga jeclaysateen tambi sabsiya subscribe gareeyana si aad u aragtaan videoyo kale oo aad ka faa'iideysataan oo idin soo aan soo wado hadii aad wax comment qabtaan ama su'aalna xagga hoose igu soo qoro anoo isku day doonaa inaan idin ka soo jawaabo wasalaamu calaykum wa rahmatullaahi wa barakaatuh.